siyaad bare maxamed siyaad bare u malay maayo hadda Soomaaliya wuxuu qabtay cid hore u qabatay ma jirto, cid gadaal u qabanaysaana ma jirto, wax maanta ka dhaqanna ma jiro. wuxuu dhismo sameeyey waa qaatay, wuxuu dhul sameeyey waa qaatay, wuxuu wada sameeyey waa qaatay. marka horumarka qofka hogaamiyaha uu sameeyo hadduusan sidiisii uga tegin dee waxba uga hari maayaan, madaxumo unbaa uga haraya. marka waxaan leeyahay maamulka hadda Siciid Deni runtii intii jiray waa la mahadiyey, wax badan oo runtii lagu tilmaami karana wuu qabtay, laakiin wuxuu qabtay yuusan dib u qaadan, sunacaddii uu samaystay yuusan dib ula tegin. magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali Caleen, waxaan ahay ugaaska beelaha Harti ee Koonfurta. waxaan kaloo ahay gudoomiye ku-xigeenka golaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta oo golo isimada Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin ah. halkan runtii waxaan jeclahay inaan xaaladda hadda Puntland ka jirta oo qof walba dareenkiisa iyo maskaxdiisa runtii uu ku hayo ismarwaaga ah inaan kelmadda iiga aadan oo odaynimo, culimonimo, dagaannimo inaan ka iraahdo. runtiina qof walba oo hadda ama Soomaalida ah ama khaasatan goboladaasa wuu dareemi karaa hadda ismarwaaga iyo isfaham la-aanta halkaa ka jirta. cabsiduna mar haddii dee isfaham la-aan jiro waa wax qofka qalbigiisa ku soo noqonaya oo uu ka baqayo qof kaste ama uu dareenkiisa ku jirto ama meeshaas maaragtay dhibaato ama gacanka hadal ama mushkula ka dhacda. marka ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wax allaale iyo wixii kasta oo fidno iyo dhibaato imaan kara asagaa wax kasta gacantiisa ku jiraan ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga ilaaliyo naga hayo ilaahay baan weydiisanaynaa. tan kale dadka mas-uuliyiinta ah oo dhan walba ah hadday yihiin xukuumadda uu madaxweyne Deni hogaamiyo iyo hadday yihiin mucaaradka iyo hadday yihiin isimada, hadday yihiin waxgaradka aqoon-yahanka, cid kasta oo arrintaas runtii dareenkeeda qaadi karta ama ay ku jirto waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad, waxaa looga baahan yahay xilkasnimo, waxaa looga baahan yahay Puntland dadku 40 sano oo waddanka Soomaaliya burbursanaa ayadaa la filayey, ayadaa la cawriyey, ayadaa halku dhig u ahayd Puntland ku dayo. marka waxay ahayd meel runtii Soomaaliduna ay kalsooni ku qabto oo tusaale u ah. dadkaasna hadda ay ku soo caanamaaleen, ku horumareen wax badan oo xag dhaqaale iyo xag dhismo iyo xag tacliin intaba ay ku gaareen, Soomaalidana runtii ay u muuqanaysay. marka maanta dib in loo noqdo oo maaragtay burbur u dhaco oo khilaaf siyaasiya u dhaco oo dagaal dhaco runtii wax walba oo jiray iyo sumcaddii iyo wixii la soo tabcay intaba waa baabi'inaysaa. rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay inama alacmaalu bilkhawaatim. wax allaale iyo wixii wanaag iyo horumar iyo maaragtay dhaqan la sameeyey way dumayaan. wuxuuna qofku maamulka ah wuxuu sumcad ka tagaa, wuxuu wanaag ka tagaa, waxa horumarkiisa ummaddu ay tusaale u noqdaan oo taalooyin loogu sameeyaa markuu inta wax sameeyo wanaaggii sida uga tago. laakiin hadduu inta wanaag sameeyo oo wax dhiso oo wax walba qabto oo wixii dib u cuno waxaa weeye waa is cunay waaye. siyaad bare maxamed siyaad bare u malay maayo hadda Soomaaliya wuxuu qabtay cid hore u qabatay ma jirto, cid gadaal u qabanaysaana ma jirto, wax maanta ka dhaqanna ma jiro. wuxuu dhismo sameeyey waa qaatay, wuxuu dhul sameeyey waa qaatay, wuxuu wada sameeyey waa qaatay. marka horumarka qofka hogaamiyaha uu sameeyo hadduusan sidiisii uga tegin dee waxba uga hari maayaan, madaxumo unbaa uga haraya. marka waxaan leeyahay maamulka hadda Siciid Deni runtii intii jiray waa la mahadiyey, wax badan oo runtii lagu tilmaami karana wuu qabtay, laakiin wuxuu qabtay yuusan dib u qaadan, sunacaddii uu samaystay yuusan dib ula tegin. waxaan leeyahay marka arrintaas qof walba ama mas-uul ha ahaado ama caadi ha aadee ama culimo ha aadee qaybtiisa ha ka qaato waddankaas sidii lagu dejin lahaa, sidii aan dhibaato iyo dagaal iyo burbur u dhaceen. qof walba kaalin baa kaga aadan. waxaan u dardaarmayaa qof walba kaalinta maaragtay ku aadan inuu ka qaato, khaasatan mas-uuliyadda meel bay u noqonaysaa. wixii dhaca mas-uuliyaddeeda meel bay u noqonaysaa. waxaan kaloo runtii ku baaqi lahaa in gogol nabadeed ama wada tashi in la dhigo. sababtu
arrintu hadda si ay u taagan tahay haddii u taagnaato oo qodob walba mowqifkeeda hadda ay ku adkaysato dee waxaa imaan karaa qof walba waa dareemaya qoladan hadda qof iyo cod iyo dimuqraadiyaan samaynay waan hirgelinay oo waan ku dhaqmaynaa waxa sidaa hadday ku adkaysato oo ayaan dadka ku qancin waxa ay keeneen oo maaragtay ayaan wada tashi samayn oo ururada mucaaradka iyo dadweynaha ayaan maaragtay wax ka siin waxaa weeye waxay noqonaysaa runtii markaas wax dareenka dadku si kale u arko waxaa loo arkayaa wax maaragtay qofkan dee asaga u samaystay rabana inuu fuliyo laakiin hadduu dadka ku qanciyo wada tashi soo celiyo dadka uu maaragtay fahamsiiyo waxaa weeye markaas sidaas waaye isku daygaana dee wax horey usoo jiru ahaa cabdiraxmaan farwal madaxweynihii hore isku dayey oo runtii meel aad iyo aad fiican u keenay qulqulataa ka dhacday dad baa ku dhintay aan badnayn qardho waana joojiyey markuu arkay arrintan wixii uu waday in aan la qaadan karin ama dagaal ka dhacayo ama burbur uu ka dhacayo waa ka noqday cabdiweli baa isku dayey oo waday cabdiweli laftiisu markuu arkay in arrintaa aan dadku ama u bislayn ama waktigeeda uusan ka gaari karin waa ka gudbay wax dhiba oo hadda ku jiraana ma jiraan marka arrintaas haddii laynala qaato waa khayr haddii laynala qadan waayana dee dadka khasab baan wax ku marinaya waxaan u malaynayaa inayn wax saahayn dadkan hadda maanta soomaaliyeed lama khasbi karo shacabku waa hubaysan yahay ururadu waa hubaysan yihiin qof walba waa soo jeedaa siyaasadda qof walba faham iyo aragti buu ka leeyahay marka waxa keli oo xalal ugu samayn karaa waxaa weeye waa wada tashi waa isfaham waa in waxaan ama la isla qaato dhan kaste hadda anigu malihi cod ha la qaada malihi codkan ha lagu taga malihi lixdan iyo lixdiina ha lagu maaragtay noqdo malihi laakiin talada marka la iskugu yimaado oo gogol la iskugu yimaado oo wax la qiimeeyo oo khubro ay arkaan odayada iyo ismadu ay arkaan oo cid walba aragto wixii markaa loo arka dan baa sax noqonaya waxaasaa la isku raaci karaa waxaasaa ummadda wanaag u ah waxaasaa lagu soo caanamaalay laakiin waxaan leeyahay arrintan labada dhan la kala taagan yahay yaan la kala taagnaan weli waxaan leeyahay nabadda iyo gogashaas cidda ugu habboon oo maanta dhigi kartaa waa xukuumadda deni iyadaa hoggaanka haysa ayadaa la sugayaa ayadaa waddankan ama nabad u jahayn karta ama colaad u jahayn karta laa shaka hadday colaad waddanku galo ayadaa gelisay hadduu nabad u galna ayadaa gelisay marka sidaa darteed waxaan leeyahay gobol nabadeed gobol wada tashi gobol isqancin oo cid walba ay ka soo qaybgalayso cid walba xaq u leedahay in xukuumadda dhigto dadkana ay qanciso iyadaa hadda talada hayse ayan odhan waxaan aan wadno baa waajib ah ama waxaana soconaya aniga hadda intaan ogahay runtii la tashi badan oo arrintaa ay ka galeen ma jiraan waxaa kaloo jirta arrintu markay heerka gaadho oo ismarwaagaa u yimaado puntland dhaqan baa jiri jiray xeer baa jiri jiray xeerkaa wuxuu ahaa in dadka saaxibulcaqdiga loo celiyo dadka waxgaradka culimada isimada arrinta halkaa markay gaadho ayada ayaa maaragtay hoggaanka u qaban jiray ayadaa ka talin jiray waxaad moodaa hadda isimada laftoodu in door lafteeda ay ka muuqdeen oo ay shir ku qabteen garowe ama ay soo jeediyeen runtiina arrintaas aad iyo aad bay muhiim u ahayd waxaan leeyahay dadka hadda meesha tegey oo boqorka maaragtay ummadda soomaaliyeed boqorka daarood boqorka harti boqor burhaan arrintaa uu guddoominayey oo uu maaragtay laga wada tashay oo muddo socotay oo isimada kale oo runtii aan ka qayb galay aan aada u fahamsanahay niman culimaa niman dheergarada niman siyaasiyiina niman puntland intay jirtay la jiray oo waxyaabaha isbedelka keeni kara runtii khubaro ku ah bay raggaas ahayeen waxaan wanaag ahayna ma u malaynayo inay puntland ay horena uga taliyeen haddana ay ka talinayeen marka runtii waxaan isleeyahay aragtidaas aragti wax soo dhaweyneyso oo saxa ayay ahayd laakiin waxaad moodaa inaan lagu qancin baad moodaa xukuumaddu ayan soo dhaweyn dadweynuhu runtii ra'yigooda wuu kala duwan yahay arrintu markay halkan gaadhana waxaa weeye waxay u noqonaysaa dadka waxgaradka siyaasiyiinta culimada ganacsatada bay u noqonaysaa xalkeedu marka runtii waxaan leeyahay arrinta ha lagu soo celiyo xalkeeda dadka waxgaradka dadka arrintu markay halkaa istaagto ka garniqi jiray daawada keeni jiray wadada saxa ah oo markaa ummaddu ku badbaadayso yacni tilmaami jiray usha halkaas dhigi jiray
dadkaa taladeeda lagu soo celiyo waayahan dambe aad iyo aad runtii waxaa u soo baxay waxyaabaha deer aan isleeyahay wax badan oo horumar ah ma keenayaan aragti saxa oo ummadda hagtana ma noqon karto waxaa waaye waxaan arkayay dumaro badan oo calama wata oo maaragtay aad u qaylinaya aad u badan calama sita waxaan arkayay runtii niman youtubero ah ayana siyaasadda aad moodid inay hadda ayagu ama marjac u yihiin leeyihiin annaga maaragtay horgal u ah ummaddan masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda dumar calama sita iyo youtubero marjac uma noqon karaan hoggaan uma noqon karaan aragti uma noqon karaan waxa laguma dhisi karo waxaan leeyahay dalada dadkii lahaa dadkii awlaha u ahaa dadkii xaqa u lahaa dadkii marka ay halkaa gaadho qaban jiray dadkii ha lagu soo celiyo ayaguna ha ka taliyeen waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad arrintan waxaa xalkeedu yahay in gobol la dhigo wada tashi reer puntland waxgaradkiisa iyo culimadiisa iyo dadkiisa muhiimka la iskugu yeero dowladda talada hayso ay gar ogolaato inay gar ogolaato inay soo fariisato oo la wada hadlo oo mucaaradka qanciso oo odayada qanciso oo dadweynaha qanciso oo waxa ay wado hadday khayr yihiinna waa laga qaadan haddii loo arko inayn maanta waaqiciga arrintan ayan sal u noqon karin ama wax socon kara ahaynna dee waxaa leeyahay ma soconaysee tan aan qaadano waxaan leeyahay diin naseexa diintu waa naseexo talada ummadoo dhan bay anfacdaa ayadaa adaa ku noola iyada kuma noola waxaan leeyahay maanta wanaag hala horseedo xukuumaddu dadku wixii ay ku qancaan ha qaadato hana ku hogaamiso intaasaan kusoo koobi lahaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu